shir jaraa'id uu qabtay madaxa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya injineer Maxamed Shaahle Isaaq ayaa waxa uu kaga warbixiyay marxaladahii kala duwanaa iyo diyaar garowgii qabanqaabada shirweynaha tobanaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya uu soo maray sidoo xirroosaadka xisbiga qaba markay go'aamiyeen golaha dhexe ee loo aasaasay gudiga qabanqaabada waxaa loo maray nidaamkii sidoo qabay xirroosaadka xisbiga taasoo ah inay xubnaha ka mid noqdaan xubno golaha dhexe gudiga baarista iyo kaadirinta xisbiga marka gudiga qabanqaabada ee la dhisay wuxuu ka koobnaa xubnihii golaha dhexe xubnihii gudiga baarista iyo kaadir kale xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya kadib gudiga shaqooyinkiisii buu galay wuxuu dhistay qorshooleed buu diyaarsay uu ka howlgala wuxuu samaystay gudiga hoosaadyo kala duwan oo diyaariyay shirweynaha tobnaad xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya gudid siyaasadda la yiraahdo diyaariyay qorshe qoraalada kala duwan ee la horgeynayay shirweynaha islamarkaana qoraalada ay ka mid ahaayeen barnaamij siyaasadeed iyo xeerosaadka xisbiga haddii wax ka beddel lagu sameynayo qodobada u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo ayay gudiga qoraalada kasoo diyaariyeen waxaa la qabtay fagaarayaal kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada loo qabtay hoggaaminta heerarkeeda kala duwan loo qabtay ugu horreyn waxaa loo qabtay hoggaaminta dhexe iyo hoggaaminta sare ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya hoggaaminta sare waxay ku qaateen magaalada Xajijiga kan kala duwan ee qoraalada kala duwan ee ku saabsan barnaamij siyaasadeed iyo xeerosaadka iyo warbixinta waxaa qasab oo nidaamka xisbiga qaba inay kasoo dudaan dhammaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya si taa loo fuliyo hoggaaminta sare ee gobolada ee heer gobol ay ku qaadatay meelaha waxay tageen degmooyinkii fagaarayaashi bay qabteen waxaa kaloo fagaaraha imikay qabteen kadib bulshada xubnaha xisbiga la hor dhigay shuruudaha lagu soconayay ergooyinka kasoo qayb galay shirka halkan baa la iskula gartay shuruudihii baa loo akhriyay fikirkoodu bay ku dareen gashiga ay keeneen xeerosaadka iyo barnaamij siyaasadeedna waa laga soo ururiyey inta aan la gelin shirweynaha shirweynaha waa awoodda ugu sarreysa ee xisbiga haddii wax ka beddel la sameynayo dib u habeyn la sameynayo istaraatiijiyadaha goob lagu diyaarinayo waa hay-adda diyaarinaysa sidaa awgeed inta halkan la gaarin qoraal kasta oo shirweynaha la keenayo waxaa munaasabe u ah xeerosaadka xisbiga ka mid ah in ay kasoo doodaan xubnaha xisbiga marka ilaa ay heer tuulo ama qabale xubnaha jooga laga qaybgeliyey kadib qoraalada waa la dhammaystiray xubnaha soo xulashadoodana shuruuddii loo diyaariyey bay yaa lagu soo xushay sidoosna xeerka xisbiga qaba xubnaha kasta ee degmada jooga inay ka qayb qaataan doorashada ergooyinka marka tuulo kasta ama qabale kasta dadka u matali lahaa ergooyinka u dooran labay degmada soo direen degmadii saas lagu soo xushay waxaa la diyaariyey degmo kasta inta xubnood ee codle intaan codlayn inta marti sharafe guud ahaan diyaar garowga shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya meel waa gabagabo hadda waxaa loo baahan yahay gudagalkii waxaan isla garan intaan shirweynaha la gelin ka horo oo nidaamka xisbiga sheegayaa in ajendayaasha la hordhigay shirweynaha ay ka doodaan ay ansixiyaan xubnaha golaha dhexe marka saaki fadhigii golaha dhexe uu qabsoomay ajendayaashii loo baahan shirweynaha la hordhigay oo ay ka mid tahay wax warbixinta labada sanayo barka wax ka beddelka barnaamij siyaasadeed iyo xeerosaadka xisbiga iyo dhegeysiga warbixinta gudiga qaqaado oo iyada aan lagu soo daray markay gudiga qaqaado soo jeedin doonaan ajendayaashaas la hordhigay xubnaha golaha dhexe si buuxda u ansixiyeen shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya wuxuu furmayaa maalinka isniinta ah oo bisha 30 March ama 23 magaabiid wuxuuna ka furmayaa caasimadda dowladeenka Soomaaliya Itoobiya caasimadda dowladeenka Soomaalida uu ka furmayaa sidoo kalena madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa caddeeyay in xubnaha gudiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya lagu soo xulin doonin hab qabiil iyo hab gobol toona balse lagu soo xuli doono xubin kasta kartidiisa aqoontiisa iyo biseylka siyaasadeed u leeyahay xubinku shirweynaha waa awoodda ugu sarreysa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya oo halka lagu aasaasay hay-adaha kala duwan ee xisbiga haddii ay tahay golo dhexe gudi fulin gudiga baarista iyo kormeerka halka lagu dhisay waa madasha waa shirweynaha wey waxaana lagu rajo weynyahay inuu xisbiga yeesho hoggaamin karti leh oo ka kooban qeybaha kala duwan uu yeelanayaa golo dhexe gudi fulin gudi baarista iyo kormeer siday noqon doonaan waa cidda doorashada xubnaha ergooyinka ay u codeeyaan baa noqon doonta gudi fulin golo dhexe iyo gudi baaris shuruudama loo diyaariya shuruudaha waxa weeye qof aqoon leh karti leh aragti shacab leh shacabka u damqanaya unbay noqon doontaa shuruudda ma noqon doonta shuruud ka saysan qabiil iyo gobol mida noqon maysa karti aqoon waayo aragnimo iyo qof shacabka u danqanaya kana shacabka ku hoggaamin kara midnimo oo aragti hoggaamin shacab leh ba noqon doonta shuruudda lagu soo xulan doona kulli ergooyinkana fikirkooda ay ka dhiman doonaan loo bandhigi doonaa laakiin ka xisbi ahaan
naga moq waxa weeyaan aragtida wax ku soo xulneen waa aragtida u sheegay kartida aqoonta waa iyo aragnimada qof shacabkiisa u dabqayn noqday shuntu soo xulido laakiin cid ay xisb ay xubnaha ergooyinka u codayaan codta ku soo baxdo ma noqon doonto goor dhexe gudufnin iyo gudiga baaris ama hay'adaha kala duwan ee xisbiga.